siyaasi jaamac sadiiq xaaji cali oo ka tirsan xisbiga muxaafadka ee kulmiye oo maanta kula hadlayay qaybo ka mid a warbaahinta magaalada burc ee xarunta gobolka togdheer ayaa bulshada reer somalilan gaar ahaan baaxda abwaanada ugu baaqay in ay u kuurgalaan kana tashadaan sidii qarankan reer somalilan loo toosin lahaa. Ayaamahan dambe xoogaa qaylo ah oo bulshada noocyadeeda kala duwan ka soo baxaya ay jiraan, qayladaasna runtii wuxun baan odhan lahaa, kol haddaynu dooranay nin hogaamiye go-aan lahaynu jecelnay inuu waxna saxo oo wixii naga qaldanaa saxo, wixii dhimanna dhammaystiro, waxna inoo hagaajiyo. Waxaan jeclahay xukuumaddaasna jirsatay ee aynu dooranay, ee aynu qarankan u xulay, ee ah madaxweynihii shanaad aynu qaranka u xulay, in waqti la siiyo, in aynu wixii aynu ku aaminay ee aynu ugu talagalay inuu toosiyo aynu tabashada ka dayno. 28-kii sane ee Soomaaliland jirtay xaaladkeennu wuxuu u badnaa xal. Iminkaste waxaynu u baahannahay inaynu u gudubno, inaynu xal ka gudubno oo aynu horumar iyo daldhisid iyo toosin iyo aynu u gudubno sidaynu kaabayaasha dhaqaalaha dalka u dhisilayn. Taasuna adeeg fara badan iyo samir iyo isudulqaadashay u baahan tahay. Waxaan odhan lahaa ha la isu dulqaato, tabashooyinka badan ha la joojiyo, ka lagu qaldamaa ha dulqaato, qaldan qaladkiisa ha saxo. Xukuumadduna saasay marka aynu u gaarsiin kartaa horumar iyo higsiga aynu himilooyinka aynu leenahay ay noogaga midho dhalin kartaa. Geesta kale siyaasigu waxa uu dhaliilo ba'an u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro. Qaranka muxaafid iyo mucaaridba waxay naga dhexeeyeen loolan siyaasadeed. Loolanka siyaasadeedna waa maxalli, maaha in intiisa la dhaafiyo. Kulmiya waa markii saddexaad uu tartamo kursiga madaxtinimada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Runtii wuxuu ka guuleystay labadii xisbi mucaarid ee la tartamayey. Labadaa xisbi mucaarid ee la tartamayey runtii waxay hambalyeeyeen oo ay ku qanceen doorashadii qarankan ka qabsoontay. Waxaad se moodaa in weli xisbigii Wadani halkuu ka qalcin laa taageerayaashiisa iyo bulshadiisa uu political crisis abuurayo hoggaanka xisbigu, si ay ka warqabtaan hoggaanka xisbiga mucaaridka ah amba guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Had iyo jeer marka xaalad crisis dalka kaas abuuranto, waxaa lagu odhanayaa Nairobi uu qabto. Nairobina kuma tagneen. Nairobideenu waxa weeyaan amba Kiinyadeenu waxa weeyaan Boorame iyo Hargeysa iyo Burco. Nairobi waxaa taga Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xeef. Waxaan leeyahay marka aynu wax isku qabanno, waxa aynu isku qabannaa wixii nakayna dhaafay ay noqonin wada tashi baynu kaga gudbi jirnay. Wixii qaldan war wixii qaldan inaanay nakayna dhaaf. Halagana daayo dhulka aynu u taraarayno maamul goboleedyada laga xukumo ee Xeef iyo Axmed Madoobiya tagaan. Ugu dambeyntii siyaasigu waxa uu soo dhaweeyey shirka golaha dhexe xisbiga muxaafadka ee kulmiye lagu qabanaya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Soo dhaweynayaa shirka golaha dhexe xisbiga kulmiye ee loo qoondeeyey inuu ku qabsoomo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Boorame. waxaanu ka filanaynaa wax wanaagsan. Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek, Aerial TV, Burco.